بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الكبير ملك سود جنيد تعالى ذلك جوكتان ومرك الله يا برنامج شديني تحناها يتكلم سعتين أيرو تي في إلا ما قاعد بحي أرليا مانتا أرليا مانتا حبين تينا وحنا قصوا قادم دونا أرمها كوجدا من دورشوين كسومالي لان وحبدا أيان إسكوي دين دونا إذا ما له برنامج كوا حال نجوم مرتيا هل دور لول حسن مطان أو كم إذا هل دور كبلشدا أرليا fadhigeeduna ay tahay magaalada Hargeysa sidoo kale qadka telefoonka waxa ku jira sidoo kale Haldoor Marwo Canab Daawud oo iyadana joogta Ottawa Canada soo dhawayn kadib aan waxaan darka ku soo dhaweynaya marka koowaad Haldoor Luul Xasan Matan aan Baluul marka hore qofka tahay anaga iyo daawadayaasha balna la wadaag soo dhawow waad dhawahay walaalkii Faisal oo salaamayaa adiga aniga iyo dadweynaha inaad وفي دولتي نخيالة وحنا هقدر نشيل كي وهرني يحصل إنسان كقرنك وحنا كشقين ياري ما هبوش هذا وحنا ونكتي شغلة ونسكعت لي وحنا سمي إن شاء الله إذا سخور وشقيا عروسة بربيتيفة يا وما هي دم سكشقيا حقوق ذا وحنا كسمي حنا هقدر يهرسى أساسي حرم لغو حرية عروسة استريتشيل درنكا مدر بشيكا مولد هرقيسة حافظ محمد يوغي عيانكا أساسي حرم تاسي وحي شقيني في أفصانو مركي ولدي كل مية لالتاي يدو صدح مركا ولدي مرهر سيدة عيسي ايان سنة جيدو شيكتا ايان سميي مركا وحان صدح سنة مركي شقي ولدي مرايو ايان اديقو راليا مرولول عدكاقا وحلالي اللامان مغليو marka hadaad isku dayay karto inaad cod ka yar dheereen karto adigoo mahadsan raali ahow walaal waan yar cod weyn oo xanu malaynayaa in codkaygu malaha si fiican soo baxayni marka raaliga hada waan isku dayay inaan aad codka u qayb qeyliyo deynaan aad u hadlayaa bulshada haye haye soo dhaw amaada marka waxa weeyaan walaalo waxaan ahaa gabadh uu risay xarunta aasaastay alxamdulillaah ilaahay ugu guuleeyay waxaan aasaayeen waxaan xariyaa 400 caruur ah waxaan ku celiyay guriyahoodii oo dadku helay caruur 400 ciyaal oo 300 gabdho yihiin gobolka Soomaaliland argaabo oo shilsa aan ku celiyay awdal aan rudjeex ah aan togdheer soo dibuud caruur ka timi caruur ka timi kilka sanad caruurta istiriti daranka oo dadkiina waa caruurta guurguurta ee iska waruureysa iyagu meel walba iska tagaan oo caruur baahan oo iska deer xumaysan oo agooma atay marka caruurta ilaahay wiigu guuleeyay aad u xaruntii si wanaagsan u socota markii dambe waa la maamraday waxa loo sababiyay marka walaalkay baa wuxuu xisbigan mucaaradkii wixii ayuu madaxweynaha kaxiyeen soo sharaxay marka de asaga uu maan argo siyaasadeed uu mayahay waa lay soo weeraray aanu xirlaalinta u joogo kiis reeb oo ina yar oo la xumeeyay ayaa arar ugu soo weeraray waa lay shiday adigu markii dambe waxaan xidnaa adu dhowriyo 23 isho adu waa la soo daayay maxruntiisa waa la wareegay waa la qaatay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasaaradda yara ayaa eenay qaadatay oo markaa waliba nin reer awdali oo imku bintii Allah run xaristay oday garaad noolayay walay soo rakaabsaday isagu ka ahaa eenay hormood markii weerarkay soo qaaday reer awdal adu kulli aniga way isku kii tagen saaq iyo gudub soo noqon kara marka la yima kala hadin Faisal oo wali suu xaytay xaruntii wala la wareegay wala qaatay laakiin ka baan hadin wali fiilkaygu waan iska jira xafiiskayga Hargeysa furan yahay bas way iska baabaday adu dawladda gacanta hadda ku haysa wuxuu ga caruur ku jira hadda anuu waxan balaabigeyga ahaa inaan awdal hadana ka sameeyo xarun kale tuur qeylaan iminka ka sameeynaa wakiil lockdownkii baa dhacay iyadoo qabya oo way iga yara qabyowday yaa baagalay laakiin insha Allah imkan rabaa inaan dhameystiri doono hadii ilaahay ila kulliyan waxaan ay gabadha arrimaha bulshada ka shaqeysa Soomaaliland Hargeysa ka degan imka waxaan markaa hadana isku doonayay inaan noqdo
بل وحنا تري ده مرة دي إنستيتيوشن كي لسكو قصني أتياس كور دوتي حاجة سياسة ده نوع نور قان صدي وحنا دوني ينا نشرحه كرسي أنا إنه كل هاي نجبر كملو دي شح صادو قرن سامع علي جبلي أو بيرجي والله ما دونا مرو جيس نكتب الكاسان كتوقع ليه مرة way hay waan kursiga ay armis waan u iman doonaa in intan adiga ku siin in mar labaad in marwa canab daawud ayaa qad ku jirta in marwa canab in su'aalaha wad haysataa su'aashayda koobaad aan ku weydiin doono inta aanan lul mar labaad u yeerin waxa weeyaan maxaad kala socotaa xarumaha tirakoobka ee codadka meesha lagu tirakoobay lagu xisaabiyo reer awdal ama arliya gabiley iyo awdal iyo salal inta aad ogtahay macid baa u joogto xaruntaasi soo dhawow ان انا ان سؤال شيدان كويدينيو ان waxa weeyaan waxa jira xarumaha codadka lagu tiriyo oo ku yaala magaalada Hargeysa marka codadka laga keeno gobolada meeshaas lagu tiriya lagu xisaabiya ee gobol walbana waxa jira dad u matala oo halka u jooga sidaan ognahay gabiley iyo awdal salal dulweynaha Arliya cid halka joogto oo ognahay ma jirto arimahaas imaad kala socota السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومد لقي سنة إساء عيرو تي في فيصل أبرونا ويكسو عسومي وانا دي وضا السلامة يا يلول أدبان دي السلامة يا مقعيقا وحلقا عنب داود موسى وحن كنا والله كندا أوتوا 26 years عربا نالكا كوريا سياسية ما إيهي لكن وحنا هوي هواي عراقا سؤال شرد هدام كسور نقضو ودن كا سيد اللول أوكالي هدين نقرد جوكتو waxa inuuga way aragsan dadka dooga laakiin hadana wax weeyaan walaal wada socda wixii socda marka ma ogin cid u joogta meesha aad tilmaantay dadkuna waa inay iyagu xaq u gala soo baxaan dadka gudaha jooga ee wadanka Soomaaliland ku sugan ee mutaalimiinta ah ee footriska ah ee iyagu wax la qaybsada bala raba iyagu ree arliya amase reer awdala amase gudaha gursi ah ayaa laga rabaa inay iyagu xaqooga gacmahooda kula soo baxaan hadaan sii wada su'aashayda haaba iyo may waxa la raa mahmahba jirta ilaahu haa iyo may meel ha naga gowda yirsiin marka dadka reer awdal ayaga laga hayaa dawladda anaga dhisnay anaga la qaadanay anaga isla samaysanay reer Soomaaliland baan nahay reer awdal baan nahay waxbaan la leenahay mar labaadna iyagaa laga hayaa awooddu ma sinna oo food geli mayno oo waxaan rabnaa inaan awood buuxda helno oo awdal haddaan nahay ma footaynayno mar saddexaadna iyagaa laga hayaa ciddii sidaa tidhi oo dhan rag iyo dumar ee yidhi awood qaybsi baan rabnaa oo in dib loogu noqdo Soomaaliland baan rabnaa oo ma gelayna foodka raggii iyo dumarkii codkaa yidhi oo dhan waxa laga hayaa inay maanta musharaxay footaynayaan ugu ordayaan oo iyagii sharaxay marka gacantaada adiga haddii aad marna uud gelinayso marna dab gelinayso marna malab gelinayso waxbaa daboolan waxa daboolan markaa iyadoo cidna la eedaynin arliyadu ha soo saarto dad ka reer awdal ha soo saaraan dadka gada buurse ha soo saaraan waan ka baxay aad baad maasan tahay marwa canab daawud iminkana marwa luul aldur luul xasan martan haddii aad mar kale isku dayi karto inaad codkaaga sare noogu qaado dadka qaar baa weli waxay leeyihiin codka luul ma maqalno insha allah waan ka codsanaynaa su'aasheeda waxay tahay xarumaha tirakoobka marka laga hadlayo gobol walba waxba laga soo qaadaa oo laga soo tiriyaa laakiin xarun weyn oo Hargeysa ah jirto oo dib loogu hufo oo gobol walba intii codka laga keenay dib loogu tiriyo xarumahaasi waxaa jira dadyo matala gobolada marka inta aad ogtahay Hargeysana waa joogtaa halka yaa u joogo reer Arliya soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waa su'aal aad u wanaagsan runtii horta marka doorashada la leeyahay halka u dambaysa ee hadaad leedahay yaa u jooga horta qof kasta oo sharaxan meel kasta xisbiga uu kaga jiro muraaqib baa u jooga waxaana waxaa lagu tiriyaaba isla meesha laftirkeeda gobolka ma soo dhaafaysa awdal ee aan ka tirsannahay codka iyo codeeyay anoo gobolka awdal luulo ka sharaxan iminka ama adoo Faysala
oo xisbiga doonta ka sharaxno kulmiye walaalka wadani cidda doonto marnaba ma soo dhaafayso codkaaga waad og tahay adigoo gobolkii awda joogay natiijadaada waad haysataa waayo inaan muraaqiba meesha kuu fadhiy oo kuu tirinaya waxay noqotay marka xanta guud la yimaado codkaygii anoo og waxaan haysa tiro haddana dee xubin reer awdala iyo todobada nin ee commissionka ah inaan reer awdala jooga oo waxa jooga yarkiibaa jooga mustaqbal daahir dhowol baa jooga isagaa ina matalayo inoo jooga isagaa xubintaasaa joogta marka qofka eenay musharaxi isagu uuba haystaa natiijadiisa alredi waxa weeyaana wuu la socdaana gobolkiiba iyadoonay soo dhaafin xarunta gobolka ee commissionka boorama ayaabay ku ogyihiin markay soo wada xorodaan sanaadiiqdu halkaasaaba laga helayaa markaaba natiijada hakasad kala soconaysaa wax lagu dabamarinayo iyo wax laga qaadanaya midna ma jirtaba waayahay commissionka markaa toddobada xubnood aad tira hal xubin oo reer awdala ku jirta tirada codadkana gobolada lagu soo codeeyaa gobolka laftiisa gobol walba wuxuu leeyahay qoondo loogu talagalay inay wax tiro koobto iyadoo lagu xisaabinayo tirada guud ee gobolka kasoo xarootay maxaad inooga sheegi kartaa qoondadaasi lafteeda ee awdal qudheeda tirokoobka u joogta gobolka awdal iyaga maxaad inooga sheegi kartaa waa hebel iyo hebel iyo hebel maxaad odhan kartaa guddoomiye commission baa jira oo shaqaalihii commissionka jirta xafiis buu gobolka awdal ku leeyahay commissionka qaranka ee doorashooyinku halkaasi baa layskugu wada keenayaa waxoo dhan faysalow halkaasaa lagu tirinayaa muraaqibkii xisbigaaga u fadhiyey ee codkaaga kuu dul fadhiyey adiga ku matalayay baa kuu soo tiriyey walaalo marka waxa weeyaan waad ogtahayba oo reer natiijadaada gobolkana dee way joogaan oo dadkii gobolka u dhashay baa taagan oo iyaga xafiiskii ku qoran iyagaa tirinaya iyagaa jooga wixii guud uunbay commissionka la soconayaa commissionka qof ka tirsan baa lixda gobol waa loo qeybiyo nin walba commissionka qof baa u jooga markaas sidaas awgeed qofku codkiisa wuu og yahay xarunta guud mar la keena natiijada kama dambeysa lagu dhawaaqana qof waliba dee wuxuu haystay wuu og yahay wuuna ku xisaabsamaya waa hagaag waayahay waxaan ugsii gudbi doonaa su-aasheena labaad oo isla luul adaan kugu soo celin doonaa waxaa dhacda in xildhibaanka awdal tirada codka ah ee uu ku dhaco mararka qaar ay noqoto 4,500 oo cod somalilanta kale halka ay ku soo baxaan coddan 1,500 iyo wax la mid ah arrintaasi ma xeerbaa mise wax kalaa jira soo dhawow walaalo waa su-aal aad u wanaagsan iska daaba 4,500 xildhibaanadii 2012 waxay ku dhaceen 6,000 taa waxay keenaysaa gobolkii awdalisba waxaba ka codeeyey markaan reerkeeda isku celcelino 100,000 oo qofaa ka codeeyey innagu waxaynu leenahay 13 xildhibaan waxa weeyaan waxaan celcelis baa lagu soo saaraa dhibka waxa keenaya kale ma aha hadday xildhibaanadu 20 ahaan lahaayeen 25 ahaan lahaayeen wuu yaraan lahaa codkani 13 markii loo celceliyo waxaa la odhanayaa bercentage baa lagu xisaabtamayaa kulmiyey misaa u codeeyey waxaa la odhanayaa 50% wadanii misaa u codeeyey 40% ucid waxa u ceriyey 20% 5 qof ucid bay kasoo baxayaan 3 qof waxay kasoo baxay 5 kulmiye kasoo baxayaan kii codka badan markaa sadexdiisi ka kale waxa kasoo baxaya marka kale saasay 13 cod ku noqonayaan marka waa celceliska boqolleyda marka laysku celceliyo reeshiyada ayaa keenaya taasina waa sababta iminka wixii ay ka qayliyeen berigii dhowada saami qaybsiga lalahaa ee la diidanaa waxa weeye kolleyba waxa lagu cayimay 3 kursi taasaa keenaysa in 5,000 lagu dhaco gobolada ka qaarkoodna 1,500 lagu soo baxo taasaa keenaysa waa dad yarida iyo xildhibaan yarida waa waxyaalaha la doonayo dastuurka in la furo reer awdal ka hadlaan nimankii meesha inoo fadhiyay 15 sano wanday kamay hadal marka iminka sii dhacayeen bay qiilqiiliyeen ee wax walaala loo baahan yahay maaha waa waxa la doonayay inaad ka hadashay masiirkaagiya waayo waa waxyaalihii la rabay inay nimanka inoo jooga ee inagu matala siyaasadda waxa uu sarreeya waa madaxweyne ku-xigeenka waxaa jooga 3 wasiir oo 3 dhandhaaraynka aranka kala socda waxa weeye xildhibaanadiiba iyaguna jooga dee waxyaalihii ay 3 sano kabacdi maanta inaynu ka sheekayno masaami qaybsi laga hadlo odayaashiibaa jooga waa mushkilada inagu xeerada ayna haysata taana waxa keenaya celceliska waa reeshiyada 100,000 lagu qaybinayo taasaa keenaysa inay 5,000 lagu dhaco faysalo haddana halkaa markaa su-aal kale kaa wadiyay marwaluul waxaa tira dad yaribaana haysa gobolka dad milyan ka badan ayaa ku nool maxaa ku xeeray ama ku qasbay 100,000 qof keliya in ay codayso maxaa arrintaasi keenay
هذي حتى عديان ويكسي دري ساور هذي ما بدك قبل الله ونبع عين كاس بدك ما بق مك كعرفي مكيل قادنا أي بدك أنت كاس قادته ويبيرته ودرك دونتها صدوبه بقول قف كبدن كعدين ما يسبر ما وهرجيس ده نشجنا عين كاس كعرفي وتوين بدك كسان عدينا قادنا بدك ما قاتن وحوي حتى عديان أي نجت رد عدد حلبانة ده إنه أدو ير وصدحية طبعا حلبانة أي إنه خص بيسا إني tirada inuu nabadad mar walba hadii intay doonto 100 ilaa 300 ku dhan qof ku cadeeyay burma intaan baa loo qaybinaya 13 kaani intaan bayna ku soo baxaya waxa si daray 13 kun baa lagu dhici marka dhaman aan way yahay waan ma santahay waan kugu soo noqon doonaa waa su'aal aad muhiim u ah dadkuna ay tahay in ay fahmaan waliba gaar ahaan dadka siyaasiinta ee bulshadan arliya matala mar waxaan ayaan weeray mar waxaan waad maqleysa 13 kaasi ayaan dhinacna loo dhaafin tiradan 100 kun oo qof dhinac iyadoo kama bannaanayso halkaas la jooga waa maxay aragtidaada waxa ku muuqda iyo aayatinka dadkan halka ku dambeynaya soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim waad mahadsantahay again faisal luun waan ku salaamay adigana dadka dhageysta ayra tv ama arliya maanta waan dhawaa salaamayaa sidii dhihiin meel kasta joogan anigu siyaasiyad ma ihi aan ku celiyo mar labaad een arrimaha siyaasadda ee Soomaaliland ama meelna ma xiseeyo waligaa dawladda uma soo shaqeynin een sidda daraadeed wixii hadii aanad si tafaqiya tirin uga hadlayn in la sii dhexgalo ma aha haddana way aragnimada iyo meesha dadkeenu nool yahay iyo meesha ayaan kasta warka imanayo daily buu warka yimaada wadankan een waxaan soo cawda oo hadla oo yiraa xaqiiqii baa maqan sidanaanu nahay dadka arliya ee awdal ku nool ee gadaabursi dadka la yiraahda ku daasi ku jiraan Itoobiya isaa u sii galaan Djibouti bay ku nool yihiin ee awdal kaliya kuma noola ee marka dadka reer awdal ee qaybtii waqooyi galbeed la oran jiray ama Soomaaliland wax la qaybsaday dadku waa dad isku dada wax way qaybsan karaan hadii ay iyagu isliidayaan oo iyagu halka isdigeen oo waxan ay ka hadlayaan wax iyaga gacmahooga ku jira aw yahay dadka eedaha ka daayaan hadii xaq maqan yahayna si cad oo saraaxa ah ha u sheegtaan laakiin gada dursigu dad yar ma aha awdal dadka ku nool dad yar ma aha dhulka Soomaalidu degto ayaa hadda iskugu xoontay inuu qabiil noqdo waa dad xadaare badan oo xishood badan oo qabiilkaasaan ahayd ka xishooda sidaan anigu ogahay wadaan wadanka yaraan kaga imiday ama kursiintaydii aan dib ugu noqdo laakiin hadda waxa ka soo baxaya ha iyo may gobolka awdan marka halagan gudbo yari baa noo geystay ma dhici karto taasi laakiin anagiiba marna sidan doonay marna sidan diidaynada reer awdan hadaayaan ummadaha kalena xasaradaha ka daayaan dadka gadaabursina tuldhiga ay tuldhigeen waxaana inuu gadaabursi oo dhan reer awdan yahay halkaa uu war ka soo baxayo taasna ha ka daayaan Soomaaliland si qurux badan waxa uu raqaysadaan oo waxa ka maqan ha wada sheegtaan oo ha keenaan miiska ha keenaan laakiin waxna naga ma maqan haddana waxba naga ma maqan ha ilmadeereyaalo iska joojiya salaam aleykum way yahay waad maasantahay marwa Haldoor Luul Xasan Mataan mar kale waxaan doonayaa inaan ku weydiyo su'aashii barnaamijka aan ku bilaawnay iyo aaraartaadii aad ahayd xaruntii caruurta derbijiifka iyo agoomaha aad u dhistay ee aad tiri waa laygu soo duulay een halkii ay ahayd in bilad geesi ama bilad sharaf lagu siiyo in lagu soo duulo oo xaruntaadi la baabiyo oo adiga lagu xiro waa waxa jaayba arintaasi ma wax adiga gooni ku oo si gooni lagu beegsanaya mise waa wax deegaanka aad ka soo jeedo ku xiran soo dhawa mar kale wallahi waxa la yiri Soomaalidu waxa jiraa Faisalow gudii haymaad geysan hadaan markii kugu jiray anigu kama baabanaya rajay saxaab because waxaan uga baabanayeen cidda la ii soo adeegsaday iyo cidda markii dambe lagu hayga goysaba waa reerkayga waxa weeyaan kuwan shan hortood waxaan joogay ninkay igu soo duulay aniga wasaaradda la ii soo adeegsaday afar sanaan hortiina joogay anu isaaqoon la intaas halka soo dhexday kaadan ku dhalan ku koron joogay argisa maalin kaliya hata wasaaradda waxa joogay wasiirra aanan isku beelahayn wada shaqeyn lay minister bay noo bay dhaxaysay maalintii ninka la keenay intaanu sanad joogin ayaa aniga la igu soo riday soo adeegsaday igu iska soo wareeji meesha markaas aan ku dhamaan soo wareejinaya markaas wuxuu yiri waxaan ku dhaanay waxaan anuu siyaasiyadna ma yihiin
أدار روحها هي جبرت في الصوصات جو شقيسة محد جهر طبعاً كوري نينك هعد أن إرجع يجي قال إنه ريان علي الساق يجد بوسية دارد مشي وحوي قعمة كلا كتري ولا سوء ديكسني ولا يجوس وريدي يسق أنا اللي يجت هقول لا خلاص عنك شاف خلاه يدو يسق يو وحوي يدد أنت خلاص هذا الله هيدا مركا وحوي يانو وهدي لك ولا كعاء وما نشوفين هرجيسنا وانشوفي وجا يوان نشوف وشي شوفينه إيه مكان ولي وانشوفي وانكان يشغل وحويان أقاس السياسة ده نعوك جت رواني ولاك يبى ليجوا إيرين يو ما كده ليجين محكرته وحول وحول يقول لك ده معارض وحس مدعوين في إنكار وعلا لا وحاسوكم يا سناي لكن تاني سو حوير هير كان يسمع قبطان عبلها فرس بالو قديا إذا نرجع يجي قال إن ما شفته استجوا هدول يقول سو عرري إن أنا جوا سكعني لها عد كصوي صورة عد كصوي يتي مدينا كيف يقانو قار وعدين وحبي كيف يقادي لكن عد اللي سادي استجوا أنت هالخن شو كانا ما أنت هدي لو قاتل لو قلايو والله إنه نن رار أوضل هين تو كوسو يستجوا أنا أورن إن المحل لو سمي فيس ربات كادي لو كحرين أنا عدي كوكو يمانع والله انتشر على شو الشقي السيارة أو شو الشقتي وياي لبا عدنا جو عليه قفك كوسو وراي واقوما ولا الكهاج اللي دوني أما ده سياسة اللي جو إريانا إنه واقوما بلشده الله وده ولا الكيم كحس وقتلا ده هيان كوا ده كسرنا هيبا أوريدي إن كتير لا بري جالس وحنا كتير وحنا كتير صنع يسوق وها وعبد الرشيد حسن صنع وحنا كتير وها نين كي كمان على الثاني يسوق جدو مرحمين يكعيان سوق صار شرحين بوا حس بجود بيدوني يلا كي ويسوون تويدي واقوين على ورا بديل كلا كلا مركا عرقاس السياسة ده كوه كتير يا ريت ده وحلي وحنا يي مركا يلا كوه ده السياسة ده أنا قف بيشة ده صنع صنع ريم بيشة كسيسة هو يد ده يعدي المهد ده يعدي نسير الكل وما ضبع ربع شقنا السياسة كمان الحين إيه مكان دوري يسينا السياسة بالجرو لكن تدي سيجا أم بامركا يقول سو ما قدر يجي ولا حد يعني كاتي ولا لي أنا تعرف سيد ما راح أرجوس السياسة ده اللي ويريني سأروح عند إنت أصلا هربيسة شو مالين كلية تلاقي ما خصنا كمان صنع لك تكيسة وحباء الله يقوم أوران كرام كل حلها شرفا كلها قف كاستمد يا رصارة نهاية أنكهر ما ضوي إنت أصلا كل حلك هذا لكن تاسوم بيوال على هيدو يجا أم با يعني ماشي كمان توي نجاه صيا ما دوني أنا كنت يجاله والله هم حريصه ونسكع فيه ما مركي طبعا. لكن ولعك يقول في حياة بنتو قاعد تيجي قطع يجي سواء مثلا يقولوا هذا كارثة كارثة بس كارثة الحمد لله أحمد جراد والله هذا جراد يعني الله مرحبا أنا أقول ما أنا إلهي هو نحرسته كم أنا سيت يجي عليه لكن غير كانوا وحبيا على علم وحويا يجا أيها الكايس يعني وياي إن بس لا سؤال كلام دوني نالك كاوي ديو وهذا كايك صدع بعي واحد تري هرجيسة هدي لقوقو قلايو أما تيجي دون لقاي يليو een bulshada madaxda ah ee kasoo jeeda arliya salal iyo gabiley iyo awdal qof sida ku eegay ma jirto maxay marka micna u sameeyneysa dadka madaxda ah ee matalaya bulshadaasi hadeesan dadkoodu waraabaha ka dhaweyn micna ay u sameeyneysa maxay tahay waxa uu sameeyneysa iyaga micna gooni wala u sameeysa waxa weeyaan dadkeenu wax imka maalmo dhawid waa digi ogaa doorashada horta saamixaysiga laga hadlay wasiiro aanay dadka in aanu wax wada leenahay ayaa waxa weeyaan halka hadlaya saamixiskaagi jawaabaya dhalinyarta u jawaabaya maxaa ka maqan maxay raadinayaan maxay dayaan nin wasiiro adiga ka soo jeedo oranaya waxa ayga maqan doonaya ma jirto demiski wax lagu qaysanayo kugu matalayay hadaanay xaq soo dhicinaynin deewa lagu joogjoogsan u faysalo cidna sacrifice nolosha isku ma sameeyo waxa weeyaan dadkan waxbaad wada dhisteen waxbaad wada leedihiin waxa weeyaan hadaanad waxaaga hooyadaaba ilmaha aan oohinta badnayn in xoolka kalgu ooy waayo iyaba ilmihiisa ku ilowdo tara waa ilmo miskiin oo mar dambacaan hadlka ilmaha dhibta badanta dhabta lagu hayaa waa la kulay marka hadaanay waxa niman hadin hooyadiin waxba siis hadaanad walaal waxaaga dhacsanaynin oonad qof aweer ahayn oonad ka daba tageynin kaad ku tiraa war waxa saasaasa maxa iyaga isku muuqda qabiil ba madaxa saqr qabiil ba ka buuxda reerkeena waxa weeyaan waa isuma qado iyaga isku muuqda iyaga isdaba taagan hebel muxuu halkan u tagay hebel muxuu san u yeelaya maxay ka galay waa reer hebel qofkaas saas ku dhacday marka tara maxay ka galay waa reer hebel baa lagu leeyahay iyagi ba isdaba taagan marka waxa la yidhi waraab isulaya ay iska micdis waa iyaga waraban ko dhan waa reerkeena way yahay waxa uu soo noqdana een marwa een Canab Daawud adiga waa fasixi doona su'aasha ugu dambeysan ku weydiinaya talada aad bulshada waxa laga sheegay aad maqleysaa aad u tabinayso rag iyo dumar iyo siyaasiin iyo odayaal leh maxay tahay soo dhawow
السلام عليكم وان سلام يا أمد هلك عير تي في دبي سني سأردم با هذا أمد جد برسي تاي هذا أمد سومارية تاي هذا أمد سلام هاي بقى وان سلام يا إن ولا شيء لولا وان سلام يا أكون هند أي كم بتاعنا وان سلام يا إن هذا لذا لول إيه يرضي بقول صار نقدو إن لول هذا واحد كار لسوح وبدن يهي إن يدا personal interest أو كله يعني واحد كشقيني سي أما واحد على لسوس تبي أما الله يرحمه جراد أو بنتي يعني مش دعي أما وحي على بدن أو كلا أو دوحة بدن له يعني وحدة على عرينه كجرو أو بدن بيك هذا الشيء أقول هنا ده دقي سنة هي أما ندقي سنة هي فرح بدن له باسيفيك ده كان أحيي جد بورسي أنا كده أوضل كمان ده أنا أوضل سمال لأن واحد بدن بجوجين وانت تكتب بدن كيجا وادت كيجي جبت من كنا ولا يران تيدي قربهاني تيدي بدن يبقى كنا ولا هاي أنا واحد لكن كإيمانية، دتك حضارة بدن اللي هي جد بسي هذا لا دتك إيمانية، هذا لا القارن كريم معها، هذا لا اللي دقيسن كريم معها، وهذا لا وحلوه جدبو، برضه جد بسي واجد بسي، صدق ده دار بردو بان مقالة، واحدة دار لا يدهم تشوف، وأنا حد عسر مكاهيل إيه حبر عرف، أذكر سينجو له وشرف بدن، أو حضارة بدن، أو محي هيدي حشود بدن. أو waxa ay dadka uga dambeeyeen ay gabadh bustibaan nahay warwaayeen ay ka soo fushay ay dadkan ilaayeen sidaas lagu ogaado qof kasta oo gabadh bursi ah oo halka ku jiraana qabiilka uu ka dhashay hadii qabiil kale dooran oran laha inad kan dooran lahayd way inaad ogaato oo qabiil kale oo Soomaaliyeed oo ka sharaf badan oo aad dooran lahayd aanu jirin taasna way inaad ogaatin hadalkaygu intuuna ila sii taraarixin waxaan ku boorinayaa dadka gabadh bursi ee voteriska ee Soomaaliland ku nool dadka mutaalimiinta ah dadka masuuliyiinta ah musheexda salaadiinta ee marwooyinka ardayda everybody waxaan kula talin lahaa joojiya hebel baa inaad erkayo itamceeyay hebel baa ka socon waayay hebel kalaanka waxa joojiya haday waxaas idin ka dhex socdaan oy waxa tahay waxaad wax ku laadiyay oy waxa tahay inaad kor joogo noqotid inu qofba madaxweyne soo ilaaliyo inu qofba madaxweyne ku xigan soo ilaaliyo inu qofba suldaan soo ilaaliyo inu qofba beel soo ilaaliyo kelmadda beel laga laguma guuysto ada bursinima kaliya ayaa dadkan wax kula qaybsanaysiin idinkuna wax ku noqonaysiin xadaaradiinni dambana u noqda wixii na gacanta ku qarsada idinkoon dadna duusiyeyn dadna caayeyn dadna dhibin hadda hadday taasi idinka dhex soconayso kuwiina idinku samaynaya you have to fight with waa inaad iyaga la dagaalantiin aad indhaha ka garaacdiin أدي بعض ما صنعت مروع عنب داود أدي هو فصحينا غير الله بسيو. يربال ماي أنت يعني عنب بحني يربال كدر سنة يعني. كدر سو سو دو. أنا بروح على هاي ولا شيء هرتواد ما صنعت هاي. أنا قلت إنه ما عبانا يا إلهي بالله عوضة. قدر بورسينا ما عبانا يا جاب شك سميسن. مدة كله ده دنت إيو جرادو في السمية وما رانو شعري. إيو هي هل كنت تاجنا كنا وما شعري أولي تلقي. way waqti ga wax fadhay ku dhaw sanad 4 sano ka dib kala leedahay gada bursiinu balaaray oo badiyahay oo ilaahay badiyeena waa ku ogaay waxa weeyaan 13 xildhibaan bay nu leenahay ku hadda maqlayso waxood fahansantahay saxda laga hadlayo ma garanay sida waxa weeyaan 13 xildhibaan baa ku hadii aynu million keenu codayno 13 ka boqol kuma qof ku soo aadiya sida weeyay horta taana saa u fahan malaha waxaan u maleeynaa uu ku yara dhaafe taasi mid kalena gada buur waxba hadaan leelaha arabay hadaan runtaa ka bixin qadka hadaan runta la isku sheegino malilaha dursha laga dhayo waa wax halka ay soo gaartay hebel waxba yaan loo sheeg hebel yaan sidan oran waa qiciga taagan iyo siyaasiyinta iyo dulliga suldaan iyo siyaasi gada buur si saaran halka ayaga isdigay anaga ku sheegayna anaga shisheeyay dhex joogna halka wax lagu qaysanayna anaga joogay iskaraa ma dayayo waa la sheegaya xeer walba dhalisu leeyahay makaahil iyo maxaqsi ah mar cafaar sida inay isugu qadayni saynay waxba isku u ahayn waa la sheegaya xabiibati hana diidin maalinta in runta isku sheegna barti iska asalno ayaan dad noqonayna qeyrkeen dhinac ka raacayna intaan isku dhuubayna hebel la dhaafo hebel yaan waxba laga sheegin hebel yaan reer hebel la taaban halkaas uma jigjig meesha aad jig weyn sheegay waa cabanayna way ayaa soo dhawow maalin wanaagsan luuray intaas aad inta aad tiri un baan inaad erdi cid yaan lahad qaadi kuma odhanine intiina aad ka dhaqaaqi leediinaad leediin gudureey haddii aanad halkaa ku jirin imaad goyseen intiinaasa isgaraacaa lagu kuyiri wado asalaamu calaykum
aad baad maasan tahay anab aad baad maasan tahay salaam alaykum een inta aan waan ku sii soconayna barnaamijkeena een arliya maanta oo aan kaga hadlaynay arrimaha ku xeeran ee doorashada marba luul een waxaan soo gudbayaa een qodobka ah kursigii gobolka maroodi jeex ee bahasa maroon xaguu ku dambeeyay soo dhawow salaam alaykum raxmatullaahi waad maadsantahay walaalkay faysal walaal kursigaasi dee waa adigii ogaayo 15 sano cali gabiley baa inoogu fadhiyey oo ku matelayay gobolka maroodi jeex wajaale la halaya dadka degan bahasa maroon oo dhan haddaan isku qaado iyo gudigusiinta inoo degan hargeysaan ku joognaba cali baa inagu matalaya anaga inay golaha wakiilada kursigaasi waxaa laga soo saaray meel adag in reyaalaha bergii lagu xagxagtay waxa weeye laakiin dee ma dhacsan kartaan iyo waanu dhacsan karnaa dhexdaanu xidhannay si sharaf iyo milgo iyo karaamala 8 kun oo cod ku soo saarnay alxamdulilah wuu ku fadhiyay kursiga walow aanu saamayn badan lahayn laakiin dee waanu ku faanayno kursi inoo soo kordhay buu ahaa waanu kursi jinu ahaa imika waa tii doorashadii 15-kii inaga baaqatay dowladdii hore axmed siiraanyo anigu kursigaasaan isku soo sharaxay waxaan isidhi maadaama aad tahay dee qof fiilka ku jirta arrimaha bulshada hargeysa intaa joogtay laga yaqaano bulshada degaanka ree hargeysana cod ka heli karta mar haddaad u shaqayso dumarka iyo caruurta iyo inta jilicdasan leh wana laygu guubaabiyey runtii inaan booskaa soo bixi karo waana laygula garab istaagay booskaasaan raadsaday markaa inaan kasoo baxo inaan isku sharaxo waa tii doorashadii markaa abaarihii iyo wixii dhacee dowladdii siiraanyo way socon weyday waa tii dib loo dhigay dee kulmadiibisii dhacaysay 5 saloodana la sugayey alxamdulilah doorashadii imika inoo suurta gashay 3 bilood ka hor baan odhan karaa ayaa markii dee asxaabta lalahaa qof hala keeno dumarka kolleyba dee lama jeclo waa ka riixaa kolleyba qoondadiina waa tii qoonda loo qorsheeyey somalilan qoondadii may gubtay haddana laakiin in xisbigu gobolkiiba 3 gabdhood kasoo saaraan ayay qorshaysteen numarkaa qofka xisbiga kulmiye kasoo baxa ayaan qorshaystay tii lahayna meel bay taalay markaa waxaan lahaa aad atagtaan markaa golaha wakiilada aad haddii dee ay suurto gasho adigu xisbigii kulmiye go-aan waxaa lagu gaadhay xisbiyada asxaabtii in kursigaa daaqada laga tuuro waxba la qarin maayo kursigaasi in la daadifeeyo waa la diiday labada kulmiye isagu waa nacba dee doontay oo tegey waxaa la yidhi kursigaasi lagama sharaxayo xisbiga kulmiye waxa weeye kursiga kulmiye waxaa maanta inoo jooga dee dowladdii inoogu jira inagu matalaya madaxweyne ku-xigeenkii oo xisbigana ka ahaa guddoomiyaha afraad 17 sano malaha daanay kaba badnayn waxaa jooga nimankii kale wasiirada ahaa iyaguna iska kulmiyeya may halkii ay taladu ku go-aysay xildhibaanada lagu qaybsana ay waa fadhiyaan mid ka hadlay oo yidhi kursigaa waan leenaho xaq baan u leenaho war cidii doonaba ha lagu sharaxo anigaan helo walaalkayga kale ha helo cid un reeraha ahi hash kursigaa cid alle cid ku dagaalantay oo soo hadal qaaday oo kulmiye wax ka ah oo dowladda inoogu jirtaa haba yaraatay faysal uma jirin anigu cagahaygan ku doontay anaa tegey waa la kaxeeyey nimada walaaliya bay kaxeeyey iyo qolooyin kale sigaan doonayna waxa lai kursigaaso ki hore loo sheegay layidhi kulmiye kursi mahayo waa hagaag marka intaanan taasay ahayd allah unaxariistay inay jaamaca samater iyo ninki odayga sudan dowel labadoodaasaan hawsha ayaan kala tashanay walaalaa u tegey wuxuu ku yidhi kursigaasi waxa weeyaan qofan hargeysa aada looga garanayn bulshada joogtaa u codayn kari mayso kursigiina 5 sano iyo soo taagnayd dadkana wax badan waa u qaqabatay marka waxaan doonaynaa kursigii labadaba waxay yidhahdeen qof kaga haboon oo la geyn kara mabaj bini-aadankuna inuu runta wajaha fiican oo marka horeysa lagu yidhaha dee adiga laguma siinayo taasaa qurux badnayd tii ma yeelin odayaashii annagoo ballansan oo isku og in shir la iskugu wada yimaado gadagursiya ayaa maxay sameeyeen labadii oday intay socdeen ayay xisbi mucaaradkii dhiil la galeen ninka la yidhaha faysal cali waraabe oo isagu labadan xisbi kale kaba wanaagsan oo dee isagu wax wada lahaa inuu wax la wada leeyahay ogol ayay tegeen maxay sameeyeen isna nin cabar cafaanu watay odagan allah marxuumkiina nin kaloo inan kaloo isaguna dhintay imika ilaahay ha u naxariista aada u wanaagsan cabdirashiid oo ahaa agaasimo guud oo covid-19 dilay may safrla isaguna wuxuu kaxeeyey nin kale yaanan dabaabin cabdirashiid qolo kala keentay
labadaas ay adigu wiil waxa la soo een dawladaha hoose ee gibli laga sharaxay oo baha een xabar qurbaan walaalayaan u taama kala qaan iyo inaan maxaad inaan habar cafaana ay labadii oday u geeyeen in cali waraabe inankii waa laga qaaday lacagtii waa laga shubay processkii u maray maxay sameeyeen markay anuu waan yaabay markaan ogaaday ayaan dib u fadhiistay odayaashii balantii way ka baxeen maxay ahayd markay ogaadeen in xisbi xaakimkii noo diiday kursigii in tala waxaan doonaynay la isugu yimaado reereed oonan kala ballansanayn inaynu dhahno war waa taasa dee kursigii uu diiday kulmiye ciddii kursigiina siinaysa eede wax odolaanshaha ogol un inaguna aynu asxaabtaha laga sharaxo booramana dacadaha ka helo kaasi la yidhahdo bay ahayd iyo meel kastoo gadigusi joogo tiina may dhicin waa tafaraaruq iyo mushkiladaha walaalayna haysta tii maxaa odayaashii wayba tegeeno waaba kuwa aniga isameeyey daaqada iga tuuray waxba mamaan odhano dee odayaal adeerada iyo haddii waxaa sameeyeen waan sidii baan fadhiistay iyagiina maxaa lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii iyo ninkii wasiirka caafimaadku intay qaadeen ayay iyaguna ka daba qoreen kharashna ku bixiyeen in caliwaeyeen inankaa cabdirashiid sumale maalintii dhawad kofigu dilayay buurama ku dhintay iyo inankaasaa la raxnaysa geeyey mabuu casana dee waa ka ilaahayba ka qadiyey inankii bay geeyeen kiina muxuu sameeyey u cid labadii odayaad uu keenan buu daaqada kasii tuuray anigu waa nitegi wax kuri waryahe gudoomiye waxaan ku yidhi meeshan anaabuu xaq lahaaye maxaad odayaasha de waa dhaqankiiyo odayaasheediiyo nimankay keeneen maxaa ku dhacay markaasuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkiibaa dee ii yimi iyo siirkii caafimaadku warqadani soo qoro de aniguna iyagaan masan ku yidhi odayaashu ma ina ixtiraam lahayn anaga ma annagii bada kala googoosanaysaa baan ku yidhi markaasuu yidhi adu kulmiye hadduu ku diidin diiday dee aniga kii lay keena boon qaadanaya muxuu ku bedeshuu saynici kaga bedeshay ninka habarool ee sacad muuse maanta ka sharaxan gobolka awdal ayuu ku bedeshay xariif waxa weye ninka gobolka awdal ka sharaxan magacii ku bedeshay sacad muuse weeyaan anigu mabaa ogeyna maalin dhawadoo liiska lasoo saaray uunbaa laygu yidhiba gobolka wax ka sharaxan nin sacad muuse markaan sii xuraameen sii ogaadayna waxa lay shaqan dii la galay la kala bedeshuu isa yidhi gobolka anaa nin kasoo sharaxay markii dee kuwani ku qabsadeena lagu yidhi waa loo diiday saad uga sharaxda adu gobolka awdal dad gobolka awrida jeex looma ogole maxamed cali waa madaxweyne ku-xigeenka aqbalkee soomaaha wadani waa baha samaroon waa reer nuur wuu degan yahay waa wasaale iyo baha samaroon iyo gebile isku duub habar cafaan oo dhan aadan yoris waa wada degan yihiin aniga waxa laygu yidhi adigu maba diidid kursigo jibrool isa waxa laga dhexaree waa lai diida anigu waxba ma ahaan idee balwaaye kursigun cid hala geeyey iyagiiba saa isku cunay maa inankii kale wuu ka dhintay kursigii ku yarba haddana lahaa jaamacadda eelu gudoomiye xigeenka yahay ayaa laygu lahaa wuxuu weeye ayaa kii inankii brosaskiisii xeeradii usoo baxday calaamadiisi baan maqlayo meelahan lala warwareegayo lalahaa loo codayo waa mar dadkii kala faraaruqeen qof waliba ciduu la dariskahaa codkiisii yidhahdaan ku siinayaa waxani aligebinaan kusoo saaray faysal oo tabaabusho iyo talan midaysan oo reereed iyo isku duubni iyo la wada gaadhay oo lalahaa qofkaasi haynoo fadhiisto ilaa iyo hadda nimankii waxaa sameeyey intay dadka isugu yeedheen gobolka maroodi jeex degan may odhanin kaalay oo bal nala riixa hawshan maxaynu ka yeelaa dee xilli wax walaalkay lamaba joogo waa tano waxa weeyaan waktigi xedhii faamigana waay isaguna nasiibkiisu qabaa ayaanu inu guulaysta aad baanu jeclahay waa inaan walaalkaya laakiin waktigaa too late oo tala midaysan buu imanin iska habqanoo meesha lagu soo dhex tuay xilligii loo tabaabushayn lahaa ololaha loo geli lahaana waa kuwa nimankii xeerta meeraysanaya marka kursigaasina ilaahay dee inoo soo saara mooyaane hadduu maanta doorashadaas sidaa inagu idaarsana gacanta siidici buu ku dhintay kursigaasi legacy uu ka tegayana wuu ka tegayaa meeshan oo toban waxa weeyaan sanuu joogay waktigii waa iska dhamaado sanadiiyo marbaa u haree inuu kursigaa ku tuntunsado lagu xusuustabay ahayd ilaa aadanka waxun baa lagaga tegaa laahreel waxba anaga noomu qaban laakiin kursigaasaanu ree maroodi jeex haddaan nahay laakiin kursigaasu inooga tago kaas aynu iska daba bedbedeli doonaa kursigaasi la reer ma lahe wuxuu yidhi gadagursiga maroodi jeex degan maalinba ciddaad istiraadan waa soo saaran kartaa ku guntada oo kursigaa soo saaran intaasuu inooga tegin xariifkan ise kamuu tegin manuuna nagu ixtiraamin inankaasina dee ilaahay hadduu soo saaro alxamdulilaahi oo kursigii naga lumi maayo laakiin kursigaasi gacanta ninkaas ku dhin waana taariikh mudin aad baad umaadsan tahay intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii arliya maanta aynu kaga hadlaynay doorashada somaliland iyo arrimaha ku xeeran barnaamijka waxaa inoogu marti ahaa haldoor luul xasan matan oo joogto magaalada hargeysa sidoo kale canab daawuud oo iyadana joogto ottawa canada marwa luul maadaama canab ee hawada iminka ka baxday waxaan ku leenahay guuleyso aad baad